maxay furayni walaalay magaalada iga xiri nimanka aan kaa shukaansade fartoo la furantiida walaalay uur baa leedahay maad waalan tahay sheekha maad dhegaysan wuxuu ku yidhi kuu soo jawaabay sheekhu markaan dhalaan furmaa mari adigaaga furitaanka ninkaaga ku hay ma furnid fartuun haddaa nin kale u tegtid waad zinaysatee ka dhigan tahay maya nin kale hadda ma waraba ilmaha calooshaab ilaahay igu beeriye kuwaan le aan dhal 9 kaoo nin maraban ma furnid ma shukaansan kartid yma shukaansan kartid waa kugu dambi waa shukaansira baby cash isoo waca isoo waca nin lacag leh isoo waco nin shiid ah marabi haddaba ogaada wakan diintu ma qabtaale inaa uurla inaa la furo mana furmato cusmaanna waxa la ruuxii rajactu isla markiiba ilaahu nacafi rajactu baa la yidhi markiiba markaa saaxiibay ma furmatid shukaansi waraa wiilow haddaa shukaansati fartuun balbalaarka ceebta banaanka la dhigi nin naag lenaag nin laa shukaansatay iyo been kuu sheegin abaay magaalada iga xirin amiiro see camal hadda waa nii sheegaya raggii hunguriga fartuun balbalaar u dhigayow fartuun balbalaar lamaa furin diintuna qabato xagina jooga nariixana saaxiibka maxkamad hataa waa isla tagna walaa ismaqamn saaxiibaa saaxiiba uur baa leedahay ma furmatid kaale adaa iqabtee kaale fur amiiri markaan he ma furmatid waa furmadaa ayaa ku furade wari nariixa walaalyaal 100 nugu daawanaysiine shaashad taataabta giftiyaal soo dira inay ku duubaan bay rabaan dadkaasi mafuratmadhkiriyo carci duubta waa ka haday naag nii dhashay kishota naag baatee naag naag jecel xagii laga arkay iska bixitaas balaad iska saar naag naag jecel halis waay halis waay ma fiicno awliyo sawirkaagaba saarto waxay tiraa anigaa jecel balbalaarka oo jecel walaartinimaa mise jecel kale mooyide soo adigu maad oran raggii head waa lay furay nin la jeclaan karsee naag io jeclaan kartaa marka naagiyaa kugu soo yaacayde ka waran ka sheeg maya maya booskas ma banaano 500 daawanay shaashada taataabta ciyaartan badiya jalanti ma imaan way miya hortuus ma imaanma laha cawada jalanti libaaxyo soo dira libaaxyo isku xiga dadka walaalaal anigu fartuun maana kala foorteen anba aniga fartuun aan ku kala hooyanayn adimo ogidiino su-aashaa rabtin waa inii weydiini hala fooro markaas garoob inaa ahay maxaa ku dareemi kartaa fiir oo markii hore calan baa marsan jirin fartuun usi waa u marsan jiray life kuma marsan jirin gurigeygaan ku marsan jiray marka hore marka fartuun garoobka marka la yahay iyo markuu ninkula joo kee macaan garoobnimada wax ka macaan mal free .com kaar freeya kuu jaran waa lagu duubiya joog fartuun balbalaarka ee garoobnimadu ma fiicno intaa nin a video ka wacaysa iska ilaali haddaba animaa nin video ka waca nin u baahanna sanadkan nimankan shiidka oo sirbaalkooda ku dhaa ha ka wicni video haddii ka way ku duubayaan ani maxaa liga duuba siilka iyo naasaa ilmo 9 cunug soo nuugeenya yaa dad tusi karo yaan tusooyaa ii sheeg bahorte amfartuun moogaa tahaye maya darag waxay sameeyaan ma ogido
inta ku soo diraan lacag 200 ayay koonaanay tus alaabti. Maanta aniga lacag uma baahni. Afa xunani xishoo baa la yiri. Ani nin horta lacag isiiyo iyo nin video call iga soo wacabo uma baahni. Afa xunani xishoo fartuunay. Afa xunani xishoo. Thank you. Waa la isku kay tagay aaway. Yaa ii soo dir qofti wax ii akhrinaysa aaway ma joogtee. Booq ah. ألا بوق بوق ما دعمي ولا نهار بوق صوت دفت نهار أنت بوس إنه فرصة مالي ألا بوق أتير نهار أنت فرصة مالي برا هذا أوفر تونا إمكا أنت تقول سنة فرصة مالي دك دك برا ورينا الريحة أوري آه إنام آه وسدح كوا يا بدي يا أخي ولا لو بدي بدي نهار بدي أبا الله ما دعك ما دعس ما دعي ما دعي عصب دان قبر دل ولا إحنا ما دعي عصب دبست وين الريحة سدحكم واي سدحكم ورسدحكم واي هلكم واي كان ما بديسين عيارتا خسارينا ايه سي عمال عربتين الله شين عليمي اوضيق وان الله ما ها اوضيق وان الله وان كارتا قبل فرتون فير أبايو فرتون نيكاغا واح كو دامو مجرو دبعادي سا أزبرتين يا نيكولو دبعادي سا أبران دونتيت كاني دبعادي سا تقانتيت وحو قدو وحو سمايو وحي وكهنا قيا واح كسوا كاني أكتا كو داما كان دام بايبك أبران دونتيت faaido kugu ma jirto dabeecadiisa eegi doontid ninkaaga iskaga noqo bismillaah laba awlaad oo haysta oo ku jecel yahay oo ku raba ku noqo Cusmaan waa waa iga talo live ku jirnaa dheer magaal iska dhiga kasi bro garoonimada aan soo wallahi dan kugu ma jirto garoonimo faaido ma leh dadkii waa wal cilad bay leeyihiin yeah illa baye shan ragi sanad kan rag fi amal hay atila choke fil awan chirana ya achel ashqaina yes warina riha ina riha war hay wa mahdud kayi abdatki ما هو ماشي ان استكتر ميا هلو ما حلو صار در مكة والأكي عيارة المبدينة سي what is wrong is come on you have to learn كوي شوي وي بذي عيارة فيري شاشة دولة قراعة وانكو قاري كرناية لا بقول يو حيكو داوني سي دور يا سيدي ديكال ناوكال وضع اوكي فرطوني يا ما يصير ده إذا دوم حن أتاجنا هاي كورنت مية بدقائق ويب كورنت مية مكودكتي من ريحة عادي نريحة ورينا ريحة هذا وصل مطلع عند ذي لكن ستما شاء الله تبارك الله حمورد تكون قرح بانتهي حمورد حمورد عفك مرستماها ها روسيت دان شافت وين في الكذا هدي عم ليقو أركم ناري فرتون ولا إما كور بلاد هاي ديار ماها نين أكله وحنا هاي نين أمشي عمر محمود أيانا هاي أنا عروسي ديار ميتة هاي. على عيارتان بضيع بضيع. بضيع بضيع بضيع. ستحكم واي. أبا جالن تميمانو يعاوم حادا عايسا حيوي. أبدا تلفك أقوما وحين. أبدا دوا تليفون كين.
hadiga hawada ku leefay afka ayaa duu yiri aadan iska fur waryaada soo qorin aadan iska fur aadan hawadu inagu leefaya fartuun may fartuun kenya ma joogtaa may kenya ma joogto muqdisho joogtaa sister fartuun anin carooseyo fartuun may caroos ma rabto imikahaan waa qof uur leh dad uur leh wastininu kuwaa kane ma xishoonaysiin aroos ma rabe aabihiina wasaxiniyaal guska barisa allah niga soo bixiya aroos marabi dhaafa aabihiina wase nin baa xoolihiisa mulmula camal igu dhex dabaalanooyin intay arooskii igu wadiin ana afar sanoaroosrabaa inay naag uur la rabaa inay guursadaan ma xishoonayaan dadkani soomaaliya madaxweyne markuu nin jareer ka noqdaa nin guursana ana inta kale nin ma guursana saanle u joogaa walahi amiir xaasidnimaa liisoobacooya ka waran adi nambaradaada maxaa qaybiyey ani maa lambarkeyga qaybinaay dadaa lambarkeyga dad siyaa u malaynaaye warnii ma rabno nin iyo urkiisa iyo baktigiisa ma rabno iyo calacabaaskiina ma rabno calacabaaska waa kala aragnay ma rabnona naafa war isla xishooda wiilalow gabadha uur bay leedahay alleediinaan ku guursano maxay